dalku u baahan yahay maanta isbeddel ayaan kolka waraba ka shaqeynay oo xisbiga aan ku jiray. Haddana xilka lay magacaabay waa dee mas-uuliyad kale oo lay gartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Laakiin doorashada madaxtooyada waxaa la qabanayaa 13 November, iyagu waa muran ay gelinayaan umaan u arkaa. Anigu maxaan ku dhaday hal andhaligeed ay ku xoqoto ma weydo. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal mudane Rooble Muuse Xuush oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA waxa uu ka dareen celiya xilka guddoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka awdal oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga wadan ee Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan uu ku tilmaamay xilka waxaan u arkaa waad mahadsantahay awliyo kolley. Aad iyo aad baad xilkaas lay magacaabay soo dhaweynayaa. Kolka horeba waan shaqaynaynay oo dalku inuu isbeddel yimaado oo dalku u baahan yahay maanta isbeddel ayaan kolka horeba ka shaqaynay oo xisbiga aan ku jiray. Haddana xilka lay magacaabay waa dee mas-uuliyad kale oo lay gartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo gartay kolley. Waxaan u oomanahay inaan isbeddel sameyno insha allahu tacaala. Waana ka shaqayn doonaa intii taalkaygaana waxaan isku day inaan maxaan ku dhadaayay ka shaqeyno xisbiga dhiig cusub ku shino intii taalkaygaana wax badan ka bedelo run ahaantii. Gobolkan awdal waa gobol aad iyo aad u ballaadhan, waa gobol degmooyin badan ka kooban oo gobollada dee Marado Jeex unbaa ka cod badan gobolka Marado Jeex. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano oo ka shaqeeyo oo maftaax u noqdo run ahaantii guddoomiyaha gobolku. Waxa weeyaan maftaaxii guusha xisbiga wadani. Waxaan isku arkaa nin kartideeda leh oo keeni kara shacabkaygana. Waxaan ugu baaqayaa inaan isbeddelkaa socda aan hormuud ka noqono. Haddaan gobolka awdalo muddooyin badan aan wax badanna ka tabanaynay xukuumadihii na soo maray iyo khaasatan xukuumaddan iminka oo run ahaantii gobolkan ciriiri badan gelisay, dadkuna ay aad uga quus ka joogaan, quus badan ka joogaan. Run ahaantii inaynu isbeddel muuqda ku sameyno, codkeennuna uu sameeyo. Anuma samayn karo, laakiin codkeenna samayn kara. Codkeenna inaynu meel dhiganno, meel caafimaadkeenna ka horumarin karo, meel wadooyinkeenna ka horumarin karo, meel waxbarashadeennu ay horumar ka samayso aan codan ku xisaabtami karo oo lixdan inaan keeni karo oo ku xisaabtano ayaan rajeynayaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal mudane Rooble Muuse Xuush wuxuu madaxweyne biix ugu baaqay in waqtigeedu ku qabto doorashada aqalka madaxtooyada. Mowqifkaygu waxa weeyaan mowqifka Jamhuuriyadda Soomaaliland dimuqraadiyadii iyo doorashooyinkeedii in sidooda loo qabto sida ay u kala horeeyeen u qabto tan ururadeediisana dee waa caqabad la sameeyey weeyaan. Caqabad ay xukuumaddu ku xoqanayso iyadoo samaynaysa weyna wax ma aha haysta sharci badan, dalba badan buliyay sharcigeedu. Waxaan ku weydiin lahaa oo dadka u sheegi lahaa shacabka sida Soomaaliland weydiin lahaa, doorashada 13 November waa doorasho muddeysan oo waqti leh oo dastuurkuna caddeeyay, shuruucda dalkana aana shaki ku jirin. Laakiin shacabka Soomaaliland man dib weydiinayaa marka ururada ha la furo, taas laysma khilaafsan. Ururada waa la furay, laakiin goor ma la furay? Waqtigeeda la furay ururada. Ururadu waxay haystaan shahaado, waa haystaan ilaa 26 December 2022 ayay shahaado dhacayaan. Marka shacabka Soomaaliland baan weydiineynaa bal xukuumaddan Marooka gelinaysa ee ururadu way furan yihiin kaga dhigtay. Ururadu way furan yihiin, isma haysato maalintay doorashada qabanayso specific, iyagu waa muran ay gelinayaan umaan u arkaa. Anigu maxaan ku dhaday hal andhaligeed ay ku xoqoto ma weydo, yaan u arkaa ma aha maalin specific oo sharcina sheegayo. Maalintaas la qabanaya ayna leeyihiin dad shacabka u sheegaan oo ay dhaadeen maalintaas aan doorashada qabanayna ay dhaadeen. Laakiin doorashada madaxtooyada waxa la qabanayaa 13 November. Dee waa hortaa bannaan weeye, waa tumuran lagu gelinayo, lagu muddo dheereysanayo wadankeena lagu geliyay, khilaaf dastuuriya lagu geliyay oran kara. Run ahaanteena waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda iyo maxaan ku dhahday xisbiyada kulmiye inay dalka ka saaraan khilaafka dastuuriga ay geliyeen. Dastuurka cidda inay ilaalinaysaa mas-uuliyad ka saartay xilka saaraya koobaadna waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranka waxaan soo jeedin lahaa in uu dalka ka saaro isaga odayga koobaada, wasiiradiisan cayn amar la siiyey wada hadal la leeyahayna dhaar walba baaralka iswada garab yaacayana nin walba wuxuu doona ku hadlayo inaan habqanka dalka ka daayaan oo
shaqada qaranka oo loo igmaday xisbi kaliya wasiiradu ma shaqeeyaan qaranka oo dhan ma shaqeeyaan. Cabdirsaaq Cumar Micadowliyo, Telefishinka CBA, Boora.